ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed Somali Journalist Syndicate SJS oo kaashanaysa hay'adda National Endowment for Democracy Net waxay magaalada Muqdisho ku soo gabagabeysay wareeg kale oo la xiriira tababarada saxafiyiinta xuquuqda aadanaha si loo kobciyo fahamka warfidiyeenka ee arrimaha xuquuqda aadanaha. tababarkan waxaa ka qayb galay suxufiyiin isugu jira wiilal iyo gabdho oo laga soo kala xulay magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka. 20 suxufi ayay ka koobnaayeen 8 kamid ah waxay ahaayeen gabdho. tababarkan oo socday muddo 3 maalin ah waxa lagu baray ka qaybgalayaasha cashiro muhiim ah oo la xiriira arrimaha xuquuqda aadanaha. sidoo kale saxafiyiinta ka qayb galay dhankooda waxa ay soo bandhigeen arrimo la xiriira horumarinta iyo difaaca xuquuqda aadanaha. tababaradan ayaa noqon doona kuwa joogto ah oo ka kala dhici doona magaalooyinka dalka si loo helo saxafiyiin u tababaran soo bandhigida wararka ku saabsan arrimaha xuquuqda aadanaha. magacaygu waa Faarax Maxamuud Dubad waxaan ka yimid magaalada Laascaanood waxaan ka howlgalay warbaahinta Halbeeg Media. magacaygu saddexan waa Raayda Cali Ciise waxaa ka imaaday magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug waxaan ka howlgalaa idaacadda Dhambaal oo ku taala magaalada Cadaado. magacaygu waa Bashiir Cabdullaahi Cusmaan waxaan ka socdaa warbaahinta codka Hiiraan ee ku taala magaalada Beledweyne ee maamulka Hirshabeelle. magacaygu Saacidi Maxamuud Maxamed Salde ma ku dareeraye telefishinka Arlaadi. magacaygu waa Cabdikaafi Aadan Maxamed ku magac dheer Cabdikaafi Dalmar ka howlgala warbaahinta Puntland TV. magacaygu waa Fartuun Aamusane waxaan ka mid ahay wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho. magacayga waa Cumar Yuusuf Maxamed Cumar Guuxa la yaqaana waxaan ka socdaa City Media Group. magacayga waxa la yiraahdaa Maxamed Cabdiraxiin Maxamed Serjito waxaan ka imaaday magaalada Baydhabo. magacayga waa Cabdullaahi Xuseen Kilaas waxaan ka imid Jubbaland gaar ahaan magaalada Kismaayo halkaas oo wakiil aan uga ahay telefishinka Home Cable. waxyaabihii aanu ka baranay waxaa ka mid ahaa sida wacyigelinta iyo u qareemida xuquuqda bini'aadanka ee Soomaaliya. runtii tababarkaasi wuxuu tababar aad u wanaagsan oo waxyaabo badan aanu ka faa'iidnay lana oran karana wuxuu ahaa tababar heerkiisu aad u sareeyo. tababarka waxaan ka faa'iidnay casharo muhiim ah sida loo tabiyo wararka xuquuqda aadanaha waxyaabo badan aan ka faa'iidnay waxyaabo aan awal ogeyn oo naloo xoojiyay. maalmihii uu socday waxaan ka faa'iiday waxyaabo badan oo ku saabsan tabinta sheekooyinka la xiriira arrimaha bini'aadanimada waxaana inta badan aan ka faa'iiday waxyaabaha ugu badan waxa ka mid ahaa sida loo tabiyo sheekooyinka ku saabsan bini'aadanimada iyo u qaramida warfidiyeenka taas oo inta badan dhibaato badan ay ka jirtay. sidoo qodob oo aan sii jeedin ma ahaaye markii lagu koodado arbitrary detention xiritaanka ama xabsiga la deeyay wariyaasha sharci la'aanta la isku xiray iyo zaid dirmay lagu koodado sharciga walaayo ku qabo dastuurka qaadana Michael qaadana meediyaha sharciga iyaal oo qusay meel lahaay warbaahinta qusay qaadana. waxyaabaha aan ka faa'iidnay tababarkan haddii aan ka soo qaato 3 qodob oo kamid ah tusaale waxaa kamid ahaa understanding human rights oo ah maaragtay in la fahmo ama faham guud laga qaato xuquuqul insaanka ama xuquuqda aadanaha waxa ay tahay. sidoo kale waxyaabaha aan ka fahnay ama aan anigu sida khaaska uga fahmay aan aadna uga helay soo jiito waxaa kamid ah human rights media and journalism oo ah maxaan ku raadayay xiriirka ama relationships ka dhaxeeyo human rights ka xuquuqul insaanka ah iyo sidoo kale meediyaha iyo warbaahinta guud ahaanba iyo saxaafadaba. waxaa sidoo kale kamid ah qodobadii na soo jiitay oo halkaasi aan maaragtay maanta kulankan noogu soo gabagabo ama trainingkii tababarka noogu soo gabagabo qodob kamid ah qodobadii soo jiitay waxaa sidoo kale kamid ah interviewing techniques for human rights stories oo ah maaragtay sida loo sameeyo waraysiyada ku aadan ama maaragtay laga sameeyo sheekooyinka ku saabsan xuquuqul insaanka. waxaan aaminsanahay markasta oo la dhowro xuquuqda insaanka inay tahay markasta oo cadaaladda la ilaaliyo. haddii dadka ay cadaalad iyo xuquuq ay helaan qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu noolaado nabad ku noolaado uuna helo wuxuu cuno iyo wuxuu cabo si xor ahna uu ku mari karo dhulka Ilaahay abuuray meel kasto. bini'aadamkana sida ognahay Ilaahay baa karaameeyay oo quraankiisana ku sheegay. sidaas darteed marka ka saxafiyiin ahaan anaga markii ay joogto waxaan iftiiminaa dadka ay ka maqan tahay xuquuqdooda waxaan u doodnaa mararka qaybtood xuquuqda dadkaas. runaantii waxa uu ahaa tababar muhiim ah oo waxyaabo badan looga hadlay amaba ujeedka ugu weyn uu ahaa in wariyaasha ay helaan
wax kor u qaadi kara xirfadooda saxaafadeed iyo sidoo kale tabinta dhacdooyinka ka dahsoon bulshada Soomaaliyeed si gaar ah waxaa looga hadlayay xuquuqda aadanaha oo dalkeena sidaan ognahayna in badan oo kamid ah ay ka dhacaan waxyaabo liddi ku ah xuquuqda aadanaha maadaama dalka hadda uu ku jiro dagaal sidoo kale waxaa jira dhacdooyin kooban oo ka dhaco dalka oo liddi ku ah xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale xuquuqda qofkaba sidoo kalena tababarka waxyaabaha uu xoojinaya kamid tahay muddada tababarka uu socday 3 maalmood ahayna 10 fara badan ayaan ka faa'iidnay oo aan rajaynayo halkan aniga ka imaaday wariyaasha aan nasiibka u yeelan oo anigoo kaleeta inaan dib aan ugu celin doono si ay ayagana ay uga faa'iidaan waxaan aniga halkan aniga ka soo faa'iiday waxaana la baray arrimaha la xiriira dastuurka Soomaaliya iyo xuquuqaha kala duwan ee iyagana halkaas ku qoran kuwa caalamiga ah iyo kuwa intuba maxalliga ah waanu baranay waan uga mahadcelinaynaa macallimiintii kala duwanaa ee casharada nasiinayay SGS iyo suxufiyiinta Soomaaliyeed ee tababarkan ka qayb gashay waxaan u soo jeedin lahaa waxyaabihii ay tababarkan ku barteen in ay taabageliyaan ama ay ku shaqeeyaan waxaan leeyahay tababarada iyo sida wariyaasha u garab taagantiin horay u sii wada insha Allah waxaan rajaynaynaa tababaro kale oo inaad noo keentiin aqoonteena kor lagu qaadayo waan idinkaga mahadcelinaynaa garab istaaga aad nala garab taagantiin waxaana soo jeedin lahaa in SGS ay sii wado dadaalkan ku aadan sidii wariyaasha loo bari lahaa tabinta sheekooyinka la xiriirta arrimaha bini'aadanimada iyo sidoo kaleento u qaaramida wariyaasha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waynu ku mahadsanyihiin dhammaantood SGS madaxdeeda SGS ma is jeediyay in tababaradan ahaan badiyan wariyaasha kuwa ardayda jaamacadaha dhiganaayeen oo wariyaasha ahaan kuwa kale oo diblooma ay wala ahaan kulliyo in tababaradan isii balaariyeen oo qaybo badan isku soo biigsan waxaan ugu baaqayaa marka in ay wariyaal fara badan ay soo saaraan waa baahi run ahaantii aad loogu baahnaa isla markaana wariyaasha in laga dhisay ahayd marka in waxaan ku baaqayaa tababarkan wariyaal fara badan in ay ku maaragtay ku sii daraan oo sare loo sii qaado si khibradda iyo xirfadda saxaafadda Soomaaliyeed iyo wariyaasha Soomaaliyeed bay sare u kacdo oo mahadsantii sidoo kale waxaan ugu baaqayaa in maadaama tababarada maalmo ugu dambeeyay ahaayeen kuwa xoogan oo isdaba joog ah sidoo kalena cibaano kala duwan kaga hadlaya tababar walba inay xoojiyaan tababarada sidoo kale waxa ay ku amaanan yihiin sida ay ugu istaageen inay difaacaan xuquuqda wariyaha Soomaaliyeed iyo warbaahinta maadaama dalkeenna in badan oo kamid ah aan ognahay inaanan la ilaalin xorriyadda saxaafadda iyo xorriyatul qowlka inay xoojiyaan tababarada sida ay hadda Muqdisho ugu qabteen tababarkan oo ay waliba gobolada qaar xitaa ugu suura gashay inay ka keenan wariyaal haddana ay gobolada geeyaan oo ay magaalada ka wadaan wariyaal inta badan focuska saaran ama baahiyaha warbaahinta deegaanada koonfureed gaar ahaan Soomaaliya qaybaheeda kala duwan waayo waxay inta badan ay si xog raadis ay ku sameeyaan hadba wariyaasha meesha ay ka tawayaan ama ay kaga dhimantahay isla yihiin cilmiga warbaahinta waxaan sidoo kale aan u mahadcelinayaa macallinkayga Ustaad Cabdalla Muumin oo asigana ah runtii qof u dhunduleela arrimaha warbaahinta Soomaalida gaar ahaan si mar walba uu ku soo saari lahaa ama uu ku kordhin lahaa garaadka wariyaasha Soomaaliyeed meel walba ay dunida ay kaga sugan yihiin SGS iyo waliba guud ahaan saraakiisheeda waxaan u soo jeedinayaa in ay kordhiyaan tababarada noocan oo kale ah oo wariyaasha looga faa'iideeyo aqoonta la xiriirta xirfadooda maalinlaha ah ee ku shaqeystaan